بسم الله الرحمن الرحيم حنونك أما فيروس كورونا فيروس وحاو أدونك قبل أوضي هرانتي بشي ديسمبر سنة كيلوكوني سقالي طبعا هاي الشي وحا الأوغادي دي باتريس إيو مشاكل كفراها بضان إيو كسمي عافمات كأدونك ودن دبيا قدي ديسمبر ودن كينا صومالي وحا أسوق غاري والحقيقي بشي ماج سنة كيلوكوني لواتنكا haddaba macadka daraasadka nabada iyo horumarka ee Hubert oo ka tirsan macaahida cilmi baarista ee wadanka waxa uu soo saaray warbixin ku saabsan xanuunkan coronavirus iyo saameynta dhaqaalaha uu ku yeeshay wadanka oo dhan sidaas oo kalena saameynta kale ee taabatay bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed macadkaas waxa ka tirsan oo mustaqbal noogu yimid حسن عمر أحمد حسن مغني حسن سودو مركوري حسن هو معلم جامعة ديت المعد كان وحكيها ماريكو حجين أما قاسم وحجين وحن ربا بالمركور هنا ويجيو وربحين تودن كوساب سن حنون كان كورونا فيروس إيه وحاي سالك كويس قلتها لأدا وما سنتها أذيك إيه ما عملك مستقبل أدا إذا كم هاد علينا فرصة قيمة بدن عن نسيسين إن وحي آن قرني يعني بارس آن سمين إن آن لوذاق نوبلشي صوماليات رنتي آذا ذي كمهاد علنينا كها بادهان وحيابها آن موضوعا معنا عذر كان كوفيد 19 سامين تيسا دقالة بلشو وبلشو دي صوماليات كو سميي يو فعلا دا اي دولة دا كساميسي آن وحكا قرني مركا سيقود وحان أفيرين بلشو دا غران قيبه دي كالدون سيد عذر كان أساميي danka dhaqaalahana waan ka fiirayna marka cudurkan uu yimid saameyntiisa dhaqaalahana waan ka fiiray marka waxaan yani labadaas meel danka bulshada iyo danka dhaqaalaha iyo sida ay dawladdu uga falcelisay marka cudurkan uu wadanka yimid intaas ay daraasadda ay ku dul wareegaysaa marka la fiiriyo markii March oo dawladdu ay joog ku dhawaaqday xanuunkan inuu yahay xanuun safmar ah oo adduunka oo dhan halis ku ah aan ka dhicin ama ka daran ba xanuunadii kale ee la midka ah ee adduunka soo maray sida fayraska SARS oo kale maxay talaabo ah oo warbixintina ku jira oo ay dawladda Soomaaliyeed qaaday si ay u hortagto xanuunkan iyo saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaha iyo bulshada horta 16 Maars ay wasaaradda caafimaadku waxay ku dhawaaqday in cudurkan wadanka uu yimid lagana helay qof muwaadin ah oo dibadda ka yimid intaas waxay ka dambeeyay dawladdu waxay qaaday talaabooyin yani kaga hortageysa cudurkan waxa kamid ahaa in iskuulada in la xiray in diyaaradihii isku socodka diyaaradaha gudaha iyo dibadda dawladda ay joojisay in dadka meelaha isku yimaada in yaani dawladda inuu ku baaqdo in la yareeyo waxay kala dawladda sameysay bandow habeenkii ah ay dawladda soo rogtay sidoo kale waxay dawladda ku dhawaaqday gudi heer qaran ah oo yaani oo ka hortago cudurkan coronavirus marka talaabooyinkaas ay dawladda qaaday marka fiirisid daraasad marka fiirisid isla talaabooyinkaas laftigooda waxa ka dhashay saameyn dhanka bulshada xageeda ka dhashay marka dawladda qaabkaas ay uga jawaabtay laakiin marka la fiiriyo cudurkan macnaha adduunyada marka la fiiriyo wadamada deriskaba macnaha wax ma aha dawladaha uga bacdhigi karaan ma waa cudur macnaha dawladaha nidaam systemkooda ama nidaamkooda caafimaad ka adag ka xoog badan dadkan u gudbaya marka waa wax u baahan in adduunyada u dhan iyo wadamada markaas isku dhow inay qaab iskaashi ah looga adkaan karaan waaye waxaabihii ay xukuumaddu markii xanuunku dilaacaba ay ku dhawaaqday waxa kamid ahayd inay dhaqaale ugu talagasho meel dhigtay 5 milyan sidii ra-iisul wasaaruhu sheegay hataa fiirisen falcelintaasi ma ku habboonayd ma ahayd falcelin xilligaas wax ka qaban karta jawaab noqon karta xakamaynta iyo la dagaalanka xanuunka horta beejka ha beejka horan ku sheegnay almost 5 milyan way jirtaa laakiin marka fiirisid dawladda Soomaaliya dhaqaale ahaan Soomaaliyo kale guud ahaan marka fiirisid ama dadka Soomaaliyeed oo kale dhaqaale ahaan waa dad aad u liita 5 milyan waxa u dhigantaba cudurkan coronavirus yaani wax ma aha u bacdhigi karta ma marka aan wax isla yaa intaas waxay ka tabaray ka ahayd laakiin waxa ay ahayd bilow macnaha in ummadu inay iskaashato dhaqaalahooda ururiso dadka
taagta daran cudurkan aad u saameyn doona iyo dadka dhaqaalaha haysta cudurkan uusan aad u saameyn doona inay iskaashadaan oo si guud cudurkan looga hortago marka dawladda talaabadaas way qaaday laakiin 5 milyan ka badan ku bixi doona xitaa waxa kamida World Bankiga ama bankiga adduunka lafteeda lacag badan waxa jira u balan qaaday wadamada Afrika u badan yihiin dhaqaalahooda aad u hooseeya Soomaaliya inay kamid tahay marka ayadoo xitaa dawladda Soomaaliya taas ay ka faa'iideysanayso iyo lacagta balan qaad iyo wax la mid ah xitaa cudurkan way adagtay in loo yaani looga hortago marka waxa u baahan in bulshada dhan guud ahaan ay qayb qaataan waxa kamid ah warbixin ku jirta saameynta bulshada kuwa kamid ah waxa aad leedahay wuxuu sameeyay saameyn bulsho oo ama dhaqaalihii ah ama bulshada ay nolosheedii ah horta cudurkan si guud ahaaneed caafimaadka bulshada oo dhan ama faydhoorka bulshada waxa la dhaho khatar uu geliyay waxaan u sabab ah waxaaba u weyn loo aanan waxa kamid ah wadankan marka fiirisid dhowr sano sano wuxuu ku soo jiray dagaal la sokeeye nidaamkii ama heykalkii caafimaadka ama uu burburay marka caafimaad guud ee bulshada ama hay'adii loogu talagalay in faydhoorka bulshada ay ka shaqeeyaan wadankan gacan kuma hayo taas marka waxay keenaysaa in isbitaalada private ka hata gaarka loo lahaa awood uma laha inay dadka sida neefta ay ku dhagto kala ama hawada u baahan ama mashiinada dadka hawada seena xitaa ma haystaan aad ugu yariin marka taas waxay keenaysaa in dadku u dhan la dhig karo qatar ay ku jiraan oo maanta cid la dhig karo cudurkan way ka badbaadsan tahay ma jiro si guud daraasad waa ku cadeeyay in guud ahaan caafimaadka bulshada uu halis ku jiro laakiin dad waxa jira marka la fiiriyo yaani bulshada qaabka u dhisan tahay kooxaha ama dad gaar ah ay cudurkan saameynaya jira waxa kamida dadka waayeelada kamida yani gutal hadda la socoto magaalada dadka ugu badan oo dhimana waa dadkii da'daha waxa macnaha dadkii da'da inta Muqdisho kala marka fiirisay kaysaska hadda aan maqalno dadka ugu badan ee hadda isbuucii ugu dambeeyay ama labada isbuuc ugu dambeeyay dadka ugu badan oo dhimana kaysaska dad waayeel ahayn marka cudurkan sidiisaba dadka waayeelada aad u dhibaato ugu haya waxa kale oo kamid saameynta markii iskuulada la xiray ilmihii yar yaraa iskuulka dhiganayay iyo ardayda jaamacada cudurkan saameyn weyn ku yeeshay way iskuulada laga xiray jaamacadeen wuxuu u gudbeen in qaab online wax ku bixiyaan marka hadii la qaab online wax lagu bixiyo waxa loo baahan internet ilmihii marka ardaydii dhamaantood internet ma wada heli karaan waan la socotaa internetka aad u qaali u yahay wadankan marka maadaama aysan dhamaantood wada heli karin ardayda ama ilmaha yaryar gaar ahaan ka soo jeeda qoysaska aan waxaysanin way adag tahay inay helaan smartphone mobile-ka iyo internet inay isku helaan si ay jaamacadii casharka u xadiraan marka jaamacadii la xiray iyo cudurkaani ilmaha yaryar iyo iskuulka iyo jaamacadaha ardayda uu saameeyay wuxuu kaloo saameyn ku yeeshay dadka tusaale ahaan oo kale marka la soo reeyo bandowga marka la keenay wadanka waxaa jira dhalinyaro badan oo mootadan bajaajta leeyahay ka shaqeysta qaarna subax iyo shaqeyn qaarna habeenkii way isbedelaan marka kuwii shift wax la night shift-ka shaqeynaya ama habeenkii shaqeynaya marka bandowga la soo rogay boqolaal dhalinyaro shaqalaan ku dhacday waxaan noqon in mootada la xaray oo habeenka aan la socon karin marka dhaqaale ahaan dhalinyaro badan oo habeenka shaqeysan lahaa wuxuu ku yeelay saameyn waxa kamid tukaamadi oo iyo maqaayadihii iyo ishe shaqeynaya waxa kale oo cudurkan uu saameyn ku yeeshay macallimiinta laftigood markii iskuulada marka la xiray oo hadda bilka badan iskuulada way xireen markay xireen yihiin macallimiinta meel mushaarka keenaya iskuulku maamulki meel lacag ka keenaya male laakiin iskuulada lacagtu waa qaadanayaan iyadoo jaamacadaha ay xireen yihiin malak iskuulada qaar macnaha iskuulada qaar oo hay'ada gacanta ku hayaan laakiin iskuulo badan waxa jira ay dad shakhsiyaada ay fangarayaan marka hadduu iskuulku xiran yahay ardaygu nusa lacagta bisha bixin way adag tahay in maamulka iskuulku ay macallimiin badan oo qoysas ka dambeeyay ay biilaan marka macallimiin badan aan banaanka ku soo dhacay marka iskuuladii iyo wixii ay xirmeen marka macallimiintaas waxay u yihiin waxay u noqdeen dhibana u noqdeen macnaha qayb kamid bulshada uu saameeyay kamid tahay laakiin guud ahaan cudurkan cid ka badbaadaysa ma laha macnaha qatar guud bulshada ku haya caafimaad waxa ku qoran warbixintani waxa kamid cuntada iyo sicirka badeecaduhu inuu kor ku cidoono oo sabab la xiriirta wadankana in soo dejintii ay yaraanayso dhoofintiina ay yaraanayso sidaas awgeed saameyn doonto waxa gudaha yaalla iyo kala iibsigooda meelahaas xeebaha sheegtay kuwa kamid qaybtaas waa way jirtaa waxaan ku sheegnay qaybta saameynta dhaqaalaha aan ku sheegnay hadda dawladdu kale waxay aad u saadaalinaysaa in 35% waxyaabaha dadka ay dhoofinayaan ay ugu horeyso xoolaha in ay hoos u dhici doon wax walba la dhoofinayo mooska xoolaha qudaarta wadanka ay yaani dhoofiskiisa inuu hoos u dhici doon 35% waxyaabaha dibadda aan ka keysan in ay yaani hoos u dhici doona taas marka waxay keenaysaa in
مادام هاد بشر رمضان ونقص الصعوبات ضد كنا أدوح قد البدن مادام واحد دبده اللي كينا أي أد ويرانا يعني ضد كنا باهيد هذا أي أد وبنان دونته تاسع مركو حكينا سئن واحد عن تذا قيمة سعر كي سعر برر وحس إنه مركز جدار كي مادام أو إيشي أي هالكس إنه كي مادام قيمة سعر كي وحلو سعر برر أمي إنفليشن إنه دعو هالكس كي ما نسا ماشي وضم بس حكى هذا الشيء تلوي حكومة دلوا شيء ذي نيو يبلش هذا بيجام هو هالرأي هذا في رسو هو كم إذا تلوي هرت تلوين كون جلي دونا هلا يلوان كتبنا لكن قبت نقالها هالمر وحير عند المر كسينا ما لب بدن وعذر كان نقال بدن وكويشم وربحين تضاف في رسيد وحكم إذا قبت إلينا فيشن ساتر أما قبت دولماتك وسامي ويا البر هو الحري دولمات إذا عالمي جمان هاي يكون جذيب الحريين مركب دولتنا دخل بدنا كسحرونا مركب وحوا إلى نقال وأد حوق بدنا حرمي مركب دولماتك جوكس ذي وحاكم إذا جناسي ما لبضنا ويعني ما لبضنا دت نك دالحيس كان سوق إيمان جري وتهلا ذي وكل إيمالي اللي في ديسين جري أيضا ويسو قاب صناعيا يو وحلي هذا إيشي يحتى حوالي ذي في رسو ما لذا بقولك بأفرتن وحلي هذا نقال هذا قصص بضنا صو ما لذا بقولك بأفرتن دي بدأ على قبيلة مرك حتى شركة ذي حوالي ذا وسامي عذر كان وحلا فيلا almost boqolkiiba konton in hoos uu dhici doonto lacag dibadda laga soo diray taas amarku xikeenays in qosas badan oo dibadda lacag ka helay jir in wax la yiraahdo ay ku dhacdo lacag la'aan oo aad u saameys marka dhaqaal ahaan ay saameyn ku yeelato marka shirkadahaasna gaarka loo leeyahay waxa saameyn ku yeelan qaybta marka aha ha qaybta oo aha oo talooyinka wax ku oolka waan u jeedinay no dawladda kaliya ma aha even marka fiiris warbixinta marka aqrisid تلاذا جود هان وحقول جيدين الصومالي ذا دولة ذا يلمان أنت إيفن حتى بيش عالم كأنت الصومالي كله كل عارم هذا تلوينكو حيبقوا من سنة حكم ذا دولة دينا معناها وضم بدنا وحي استعمالين استراتيجية اللي هو وحلو ده لوك داون أما إن لصمي بندو جود وهذين إيمان صعنا وضد كيسن جريه كبيحكرا مركو حيبان كدي جن وحكم ذا دولة وحي سميزة تلاذا بندو هذين كيا waxaan suurgal in hadda wali lagu fikiraayo in laga dhigaado cudurkan saameyntii si badato in la dhaho dhaqdhaqaaqa maalintii habeenka hala joojiyo halkaas waxa ka dhalnaa in dhaqdhaqaaqa ganacsiga inuu yaraado ama dhaqaalaha inuu istaago iyo in qoysas badan ay guryahooda baahi ugu dhintaan waayo dadkan Soomaalida marka fiiris waa dad macnaha noloshoodu ay ku tiirsan tahay maalintaas waxa ay soo helaan marka taas waa ugu deegan dawladdu aan marnaba in aan istaraatiijiyadaas wadamo badan ay qaateen inaan total inaan la qaadanin waxyaabaha aan aad uga deereen waxa kamida oo dawladda aan u sheegayna waxa kamida in wacyigelinta guud ee bulshada in xoog la saaro runta hadda fiirisid wacyigelinta ugu badan waxay ka socotaa social media twitter iyo facebook Soomaalida dadka ugu badan ee waxa gacanta ku haya qoysaskan waa hooyooyinka hooyooyinkana facebook ma isticmaalaan twitter ma isticmaalaan hooyooyinka idaacadaha dhageystaan wadaadada wax ka maqlaan marka in la sameeyo waxaan yaban ku tuna waxa kamida in wacyigelinta xoog la saaro oo dawladda lacag badan ay ku bixiso in boorarka wadooyinka lagu dhajiyo cudurkan halista uu leeyahay sidoo kale idaacadaha in lagu dhiirigelin gaaran yani TV-ga qaranka iraadada qaranka idaacadaha gaarka loo leeyahay in laga sameeyo barnaamijyo cudurkan saameynta uu leeyahay hooyooyinka idaacadaha way dhageystaan yani waxa sida culimada aadan loo dhageystaa marka in culimadana la dhaho wardoorkeena ciyaara oo campaign xog badan la sameeyo ama loo xog badan talooyinka isticmaala kamid ah marka qodobka 19aad sidoo kale waxa jira talooyin ah shirkadaha xawaaladaha iyo shirkadaha internetka labada shirkadoodba kuwa internetka ardada toos u saameeyaysa waxaan ka codsanay ama aan u dirnay tala ah inay yareeyaan inay keenaan internet GB internet lagu iibsan karo ardada loogu talagal raqiis ah oo ardada dartood in loo raqiis maadaama ardada ay online ka casharada ku qaadanaan marka waxaan dhaanay shirkadihii waxaan ugu baaqnay inay yareeyaan waxa qarashka oo internetka ardada uga bixis inay ardada u dhimaan sidoo kale shirkadaha xawaaladaha waxaan ka codsanay in ay maadaama waxa dhaqaale xumo wadanka ay ku qoysas badan dhaqaale xumo soo wajahayso adeegooda ah lacag dirista soo diristaba inay yareeyaan haddii awl $5 haday qaadi jireen in dadka ay ka qaadaan $1.5 macnaha inay yareeyaan hal iyo bar amal inay ka qaadaan haddii $5 laga qaadi jiray tusaale ahaan in hal iyo bar amal macnaha inay lacagta yareeyaan ay aad u yareeyaan ayagoo dadku u naxaya waxa kaloo kamid ah waxyaabaha aan soo jeedinay in shaqaalaha caafimaadka ha noqdaan kuwa ka shaqeeya isbitaalka Martini ha noqdaan kuwa ka shaqeeya isbitaalada caadiga dhamaan
وإن دولد أي كعوي سائنة هلان هذه كده وحلي هذا قلبك لوجه ارتجع عذر كان هنقد دركي وحيل لجشنا مشي ندي وإن شقالها وحلي شقالها عفمات كان وإن لإلى على بروتكت جرا وسوجي ذنة سيدوك روح يبان سوجي وحكم إذا إن دولد أي إسبتالا ده جارك لول ليه إسبتالا ده جودبة إن أقوي بيسو باشان هذا عن وذنوي فيس ماسك اللي هي إيو يو وحلي رجع معها باش الاسكاي قد قويه وحبها اللوجو هرتذكره أساسية إن إسبتالا ها ها مدانو كله يو تن أو كله يو غلافيس كواحس وين أقوي بيسا إسبتالا ده إلى قلب كان دولد وهي استمر وين أقوي بيسا أو أي جارسي سا إسبتالا ده جارك لول ليه يو تلوين كلو أد وبدن كما جارك إنه مش هو قرين وران لح يتمان تلا عمله وجدنا دولد يا الدنيا ده يا إيش شركة ذا جار كله لا يا لما شعبك الصومالي جدهم. فما تنتهي حسن هذا وما تنتهي حسن عمر أحمد أو كتر سن معتك دراسات كنا وضع يا هرمرينتا هايبرد وربحين تنا وضع عن واحد كأخر سن كرتان ويب سايت كنا مستقبل خير دوت نت وما تنتهي حسن. هذا ما قلت أنا.